iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey uu roobab bahiigaan ah ka da'ay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa waxaa soo baxayay dhibaatooyinka ay qabaan dadka danta yar ee ku dhaqan duleedka magaalada Muqdisho. Barakacayaashan ka soo barakacay deegaanno iyo degmooyin dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo sanado ka hor soo gaaray duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, gaar ahaan kaam la yiraahdo Harqabow oo ku yaalla deegaanka Garasbaalle ee duleedka Muqdisho, ayaa waxa ay aad uga cabanayeen dhibaatooyin dhanka nolosha ah oo haysta. Iyadoo ay tahay jirta ayaa haddana waxaa u sii dheereed roobabkii mahiigaanka ahaa ee ka da'ay magaalada Muqdisho, kuwaas oo hoygii ay deegaansanayeen gebi ahaanba burburiyey. Qaarkood oo aan la dhexqaadnay codbaahiyaha telefishinka Star ayaa waxa ay noo sheegeen in ay jiraan dhibaatooyin adag oo dhanka nolosha ah oo uu ku yeeshay roobkii habeenna ka hor ka da'ay magaalada Muqdisho, waxaana ay sheegeen in qaarkood hooyooyinka halkaasi ku dhaqan ayba ku waayeen caruur ay dhaleen markii uu qaaday daad xooggan oo u soo galay aqal yar oo ay halkaasi ka deegaansanayeen xilli habeen saqdhax ah. kulley wal oona tak hayno oo ka helnay nama leh mas'uulo ma qabna wadaad biya roobani kooy guriyaalka kulli santarkaas aseeni guriya ku hooyni baa korano ku qube hoos biyano ku jar eedanka dhibaatoowne adigis waxaan dhibaato qabna roob iyo cunno daro mas'uul xanuun badan ilmaha daawo la'aan marka intaas muddan deganahay kaamkayn waa Harqabowbo waxaa u badan hadda dhibaato saa'id ee habeen hore inay taacul isnaga biyas naga dhex dhintay oo intaasoo dhibaato ee habeen laga seexanoo kaamkaas anaga gurmad aan meesha u tagnay roobka aan oo daay waxa hor noogu saameeyay bac la'aan oo nahay si qaxooti aan nahay oo deganahay Harqabowbe oo hormuud kusoo hor aadan oo roobku waxa uu saameeyay bac la'aantii biyo daadkiina qaaday oo ku rafaadsanaa musqul la'aan oo nahay si bac la'aan oo Harqabow aan ku noolnahay anagoo hala ah oo weliba maanta aanu wada duwixii oo aan ka hadli karno danteena aan ka hadalnay oo maanta aan ku noolnahay Muqdisho dhexdeeda oo qaxooti aan ku nahay oo ku joogno rafaad. Dhinaca kale, guddi horjooga u ah kaamka Harqabow ee duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Garasbaalle, ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen tirada dadkaasi iyo nolosha adag ay ku nool yihiin. Waxaana ay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale hay-adaha deeqaha bixiya looga baahan yahay in ay soo garab istaagaan dadkan dhibaataysan ee u badan hooyooyinka, caruurta iyo sidoo kale dadka da'da ah ee ku dhaqan kaamam ku yaala duleedka Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Garasbaalle loo yaqaano kaam Harqabow ee duleedka Muqdisho. Aan deganahay degmada Garasbaalle waaxda koobaad deegaanka aan deganahay waxaa la yiraahdaa Sarkuus. Waxaan u dhaxeynaa Sarkuus degmada dhulka la dhisay oo Galmudug, iyo waxaan u dhaxeynaa shirkadda Hormuud. Inta u dhaxeysaan ku fadhinaa dhulka la yiraahdo Galmudug oo hadda la dhisay, iyo shirkadda Hormuud inta u dhaxeysa oo degata ilaa tagta hawdka dambe oo goofaha qaxootiga degan oo ka turjuma barakacayaasha ayaan nahay maamul ahaan. Waxaan ka turjunaa barakaca ku nool intaas. Waxaan deganaa meeshaas 7 sano. Waxaana la kasoo jabiyey dugsiga farsamada gacanta bahalka la yiraahdo Fintuuna Atoobar, Eylaboorka, Tarbuunka, 6 kaam horta. Kaamiyan waa 6 kaam dadkan. Tira ahaan waa dad 5,000 oo qoys ka badan. Tira ahaan wax la koobi kara male. 5,000 oo qoys ay tira ahaan ay qiyaasan yihiin. Waxa weeye waa 6 kaam waa. Kaamka ugu yar ayaa 200 oo qoys deganta ama 300 oo qoys. Midka ugu weyn aa 600 oo qoys deganta. Marka dadkaas hadaan qiyaasna waxaan isleenaa waa dad 4,000 iyo u dhaxeeya 5,000. Maalin walba waxa ku soo barakaca qof walba ehelkeeda oo barakaca ah imaanay. Waxba qof uma qabanin. Waxaan rabnaa hay-adaha samafalka aan ka codsanayna ganacsatada gacmahooda wax ku jiraan dadka maaragtay ay mas'uulka ka ah dadka Soomaaliyeed oo dowladda ah inuu safarmaajo indhaha ka laaban dadkan, ra'iisul wasaaruhu dadkan indhaha uu sa ka laaban
baarlamaanku dadkan indhaha uu ka laaban bahalka la yiraahdo gobolku arrimahan quseeyaan inuu ka hadlo dadkan ay masuulka ka yihiin in laga hadlo xuquuqdoodii la raadiyo haday xaq leeyin xaqooda la siiyo hadaysan xaq lahayn la yiraahdo xaq ma lihidine ka baxa deegaanka in la yiraahdo Abdulqani Bashir Hussein Star TV Muqdisho.